السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. بسم الله الحمد لله والصلاة والسلام على سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم والعليال وسلامتي مeel kasta joogtaan waa walaashiin mari muriidi markale iyo muuqaal cusub kusoo dhawaada channelkiina waa qalbi furan niyad saafi ah gacmo furan subscribe like share comment ducada dhiirigelinta agtiina ay jirtaa kusoo dhawaada dadka subscribe yada cusub aad u mahadsantii channelka hore u gala gambarka taabta ehelkiina share gareeya dadkii hore nala joogayna aad u mahadsantiin barnaamijkeena aan guda galno maanta mari muriidi maxay inoo wadaa maanta waxaa idin wadaa فاصوليا يا مانت سوبسانينا وكنا قراعير أنك ديجانونا وكاس ما شاء الله فاصوليا مع التوماتي صوص كيسو كجرا تومات صوص وتجدين ما شاء الله ووطا لبك سعيان استعمالها مركا هدا وحي أنكو دلعنا إذن تسنا ميشان تون سنجبيل إيو حواجي فريش سوري هروت او فريش ayaan isku soo tumi gabal barbaroona yar yar u soo jarjaray hal xab basal yar yar u soo jarjaray halahan shiila barbarooniga ma sha Allah waxaan ka rabaa markaan ku shiilaayo waa ogtihiin caraf ayaan ka rabaa waxyaabaha quraacda badanaaba barbarooniga waan ku shiilaa marka waa kana hadalaan xoogaa isku soo shiilmo basashan inay ziyaado iyo guduuda ka marabo xoogaa soo shiilmato waa isku soo naqaneynaa وعليه خالق أهواكنا ما شاء الله عرفت زي وعرفوا سوء ممليسين كركذا كده ما شاء الله ولا ليه كسوء هذا مرة مريد حاجة عشاء مركز في قرية بسوب سنة سنين لو شهر جريسو يعني هذا واكنا كان أيام كسوء شيتي ما أنت شيلو كلو خلاص هذا مجرته ما كان أيام كسوء شيلو واكنا يعني إذا بوضعته مرتاح غير أو تغير أو يعني إذا عادية أيام أوربا شيء بدنا كبدرينه هذا نص أيه إنتي بجرا هالخان ده عمل كبدن ملور ربا هوجا يعني أنا هنوقف شيء المتوسط كسونا خاننا ولا ليه خالق أهو كنا سدنا يعني هذا هنوقف شيء المساوح بيلا ده هاي كم تعبانين يهو يعني هذا دلائواي هوجا إننا جبنا يا هنا حنوسو خاتي كان جيت كبتاتي بلوجي جبنا يوايه هي يا مركا ما شاء الله ما أنت أنكو جبنا هذا يوجو سهلين يهم مركا نايا كنت جبنا يصير بطاطي جبا ما شاء الله بطاطي الله تلقى لكن أفارها نيجا نايا ذو استعماله عشان هذا يوجو سهلين يهاي إنه نايا ذي يجي جبيه وكنا سيدنا ينقصوا وذا قصوا جبنا هل حبوا جنبه ينقص درسنا wili wixii kala aan ku dardaray oo u dhiman yahay marka dhinacyada ayaan soo jijibina oo isku soo naqanayna walaaleyga khaaliga waa kana alaaniga maqnaayda waan soo jijibinay waa kana ma sha Allah aad ayuu ugu sahlan yahay waa kaas jidni ma sha Allah sidoo loogu jijibiyay hadda marka wixii dhidhinay ay idin tusina oo aan ku darsaneyno عليه خالق وكنا سنا يديار بيهاي مرق ونعيد وينوج جبتي وحير عصبي لأن هالجنبا ينقدر سنة صوص كان وحوا عصبون لي هاي حواج مرك كانوا وحنقدر سنة هناك بسر علين تو بوضة وحير منتي إيو زعت منتي إيو روزميري سكجرا أيام كسير قدر سنة وحير لدنير أيام كروا كان ayaan ku darsanaa beefkan oo wax yar ka rabo asina wax kale oo hadda u dhiman malaha iyo xawaaji kaarigan oo wax yar ayaan ka rabaa bas marka hadda xoogaa kan hanuugu huuro kadib bataati ayaa u dhiman baradho ayaan ku darsaneynaa ileen ma sha Allah faasuulidan aan ilmaha daa'iman baradho ayaa ugu subsadaa ما شاء الله فيتامين يرفيعنا يوسينا مركو حوغا لها اسدحقلو اسكو سو نقانينا عليك خالق قهوة كنا وتجدين ما شاء الله مرقسنا يوكسين فيها هاي مركو حتى حاربنا برددان إنا قدر سنو المهم ما شاء الله آليان سياني مركان عصور سنة فاصولي ذا مهرقادي فيولكي ما شاء الله سيدان ايان كجعل هاي haddana waa kana insha Allah bardada soo bislaato markay bardada bislaato wixii u dhiman insha Allah isla arkeena walaaleyga khaaliga ah waa kana sidaan ayuu bardada inoogu
u bislaatay waad ujeediin maasha allah. maraq dhidhiin ah waaye. dabka ayaan iska gaabinaa. kabsar caleen iyo tuun fresh ah ayaa u dambeeyo. waa kana hadda gasacay saliidii kor saarneed waa kasoo daadiyey. haddaa rabtidna waa ku shuban kartaa. waa kaas maasha allah, fitamiin fiican oo leeyahay. asii baradhadii markaa isku suubisid oo waxaa jeceshahay aad ku darsatid maasha allah waaye. waa kana waxyar loo noogu karkaraa hadda, xoogaa yar inuu isdhex galo kadib biseel waaye. walaaleyga qaaliga ah markaan soo diyaariyo ayaan isku soo naqaneynaa. walaaleyga qaaliga ah waa kana quraacdii ayaan hadda diyaarsanaynaa. sidaan quruxda badan ayay noogu soo baxday waad ujeediin maasha allah. saxanka ayaan ku diyaarinaa. kusoo dhawaada walaalahey quraacdan isbishaalka ee maasha allah waad ujeediin sida qurxoon ay noogu soo baxday. ilmaha maasha allah fitamiin ayuu yahay. hool ayaa lahayaa maanta, ilmihiina waa joogaan. raalli ahaada waa soo diyaarina waa isku soo naqanayna. walaalaheyga qaaliga ah waa kana sidaan quruxda badan ayay noogu soo baxday quraacdeena. fasooliya iyo baradhadiisa quruxda badan. rootigeenana waa kana, kama maqno rooti, jabaati, waxay rabtid ayaad ku cuni kartaa. waa kana shaahigeena daraad jabaatiga aan soo suubinayay. shaahiga waa idin sheegay kana oo haddaa degdeg tahay caleenta kor ayaa ugu shubay. haddana shaahiga sokortiisa heelkiisa wixiisa dhan waa kusoo kariyey. waa kana meeshaan ayaan kusoo shubanay. jalmad qurux badan waaye waad ujeediin maasha allah. sidaan ayaan ugu shubanaynaa hadda. waa kaas shaaha maasha allah soo u qurux badan yahay waad ujeediin maasha allah, lagama sheekeyn karo. waa kana quraacdeena sidaan ayaan maanta ku dhammaysanay. inta haysato allah u barakeyso, inta haysana allaha siiyaan isku wada duceyno meel kasta aan joogno. walaaleyga qaaliga ah inta jiran allaha caafiyo, inta caafimaad qaban allaha u siyaadiyo. eedaday ayaa iga xanuunsan, iigu soo duceeya inuu caafimaad ii siiyo. inta jirana allaha wada caafiyo kulligood waan u wada duceyneynaa. ilaahay eedadeynana caafimaad cimri dheer cibaado suuban allaha siiyo. xanuunka ay allaha ka kiciyo. waalidiinteena dhan meel kasta ay joogaan ilaahay caafimaad hanoo wada siiyo. inta dhimatayna allaha u naxariisto. jannatul firdaws ayaan ugu bishaareynayna inaan ku wada kulanno. sidaan ayaan idinkaga baxayaa. fi amaan allah. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.